labadan de waa ma garteba horta midu waa de midu horta midu waa magaci horta wallahi nik horta la isku macaayo baahida la isku macaayo mid baan ii sheega ilaahay baa bixiya arsaaqada ilaahay baa bixiya caafimaadka ilaahay baa bixiya wanaagga ilaahay baa qurada bixiya ilaahay baa yaa shaqada bixiya ilaahay baa nolosha bixiya qof biyaada nolol ma hayo se ninka yaroo aqalka dhexdiisa lagu shiday tooshka hadda aqalka ku dhex fadhiyo waa blatrik toosh baa lagu shiday maxaa laga yaro duub hadal baa laga yaro meel dhacay laba shayna dadka reer jibtoon u sheegaya haddaa ma wax maxay ahayd laba shayna weligaa sheegan waxaa qof u qabatay iyo waxaa qof siisay dir ilaahay baa u qabatay labada hortaa sheegan aakhiray ku yaalay ninkaa yaroo tooshka lagu hayo wadiifadaa qaaday magac baa qaaday muxuu ahaa magac mamaasan baa qaaday dee wadiifadaa qaaday oranade baahiba 1600 oo faran biigu socay 1600 oo faran biigu socay ee sacdiya labaa qaarajaad usoo dirtay biif mesaajkii ay celiyeen iminka nii sheegaya ninka dhex mara u ahaa interpretka ninka nii sheegaya si fiican dhegeysta ninkaa yaroo maqsinka dhex fadhiyey horta oo tooshka videoga laba video carta laga keenay oo tooshka lagu qabtaa nii sheegaya ninkaa yaro wallaahi anugu isaga ilaahay baan u barayaa inuu ninkaa ilaahay shaqo siiyo uu arsaaqad siiyo ya rabbi waa rabadaan maalinta u dambeysa inuu nacamdee wax siiyo anugu soo caayo se isagana maxaan ilaahay u barayaa inuu arsaaqad oo fur weligii ninkaa yaro muushaqa tegin kaari fur kofa dhowr goor buu iskoolka markaan dirtara kaa igu yimiday jaadu qaad wax siiyo waa ka naxay ciyaalkiisa aabihii baa u koriya dee meel ay shaqa taalaba meel wadiifad baa qaatay magaca wadiifad baa qaatay xagga qabiilku raacay se anigu waxaan u barayaa haddii qabiil laysku qaa wax laysku qabanayo oo reereere wax laysku qabanayo ninkaa wax loo qaban lahaa miska arsaaqada wax kasta waa qorantay maktuub allah se anigu waxaan ilaahay ninkaa u baraya uweydiinaya ilahay weydiinaya ilahay ninkaa arsaaqada u furo ila jeanku moala ciyaal aabii baa u koriya anigu soo caayay se waxaan isaga kaga joogsanayaa anaa garanaayo baske shalay ninkii imanayo haayo wax siinaya dar ilahay baan u siiyada haddana inaa sheegtay maahayn mee haddana waxaan ilahay u baraya ninka inuu shaqa tago bacont inuu ilahay wax siiyo arsaaqa siiyo bacont haddii dee laga naxayo oo reerreer la eegayo ninkaa baa la shaqa geynaa isaga reer baa qaaday reer biigu soo caay sana ilahay baan u barayaa maxaa lahay ninkaasi hadduu reerku u qayliyo ku difaacay maxaa lay ninkaa shaqa geeya reer ma ku shaqa geeya se maxaa kale adigu 1600 baa igu soo cayday oo laba afar qaaroo jaada oo wastaaniya hadday la saarish waan kuusoo dirin aan ku siin lahayaa bad khole masaxi si fiican bay garanaysaa kaarifuurka cabto maalin kastuu fadhiya wallahi maalin kastuu fadhiya je triste waa de jeune qui sont calanka dashayo dadka weligood may shaqa tegin shaqo waa shaqo meel lama utegin ninkaa waa dadkii wadanigii oo iska dhexba kaalifurka dhaxanta u fadhiyaa kulal ku fadhiyaa dee ciyaalkiisa aabii baa koriya wallahi bila karkafaa wadnaha waan u naxaa jenjibusian jiskaab qayda weli shaqo meel u kicinba oo maanta la adeegsaday kaasi kaagiisu waa anu maxaa waran lahaa dee waa kaa dee baalkii maxay ahdee dadkii reer jibuuti oo la baabiinayo madax laga leenayo laba dee afki jaadkii baa saa uga daadanaya aqal madow dhex fura toosh baa lagu shiday diiniteega muu lahay diiniteega markay xaggaa baashu gaadhan waan diidi lahaa haddana waxaa qaaday wadiifadii qabiil reerka reerkii baa qaatay hadduu reerku wax u tarayo ninkaa baa la shaqa geyn lahaa ninkaas miskiinkaas weligay shaqatay ciyaalkiisa loo kariya anu si ilahay baan u barayaan leh ilahay ninkaas arsaqad u fur ilahay ninkaas salaam mubaarak kuusan ku salaam in mubaarak ninkaa ilahay waa bisha rabdaan u khayrkayga bishoodan khayrkayga weyaan ilahay arsaaqad ciyaal buleeyay u furbaan leh saaniga soo caaya ana ilaahay abuuray baan u barayaa abuuray anay abuuray arsaaqada abuuray nolosha abuuray ila qofku markuu ilaahay aaminsan yahay wax ma waayeysi maaragta
si markuu qofku aaminsan yahay dad aaminsan yahay moonay ilaahay baa ku caranaya baahi laysuma caayo baahi kuma caayo si wanu aqal celinayaa dee aqligiisaanu celinayaa baahina rag rag nin baahi kuma cay ka baahi waxay ka dhigantay waan soo arkay shamirrin waan ka dhigan waan soo arkay lacag waxay ka dhigantay waan soo arkay may shaq baqsan wuxuu leeyahay volonté isku saro qaado uu dadaalo wax ku soo qabsado xaggan dibut muxuu sagaa waa meel jangle waa jangle waa meel jangle hadaa isdabar weyd wax laguma si laguma baxayo hadaa qayli wax laguma sinayo qofka fadhi waa lay keenay birtoole dadka meesha fadhi waa dad wala sakhaarin wala daroogey xashada ibsho kuma baxaan ba inaad dhigsato ma kumuudeen markaasi ninkaasi veneerkiisa wallahi maalina waxaan arkaa albaabka jaamaca markaa wasiirka jaamacay tilee buu ahaayo albaabka jaamaca buu hor joogay jandaarankii albaabka ku xiday baaf naga bax waa la yidhi wallahi bile anaa intuu video isoo bixiyey iga soo caayay carta hadduu meel dee fariisto soo sharaxo uu dee hadduu wax fiican igu helay ba magacay dee hadalkaani dhihi uu ninkaa waxbuu ku helay bale arsaqada uu ku helay manka si wuxuu ku kala hadlayay ismu garnayn ba mi waxaan leeyahay inaad dhalinyarta reejuuta la baabiinayo dadkii waddanka ku dhashay saasaa moodo isagoo meel midu dhex fadhiya toosh lagu qabto sho oro mehri soo cay muxuu igu soo cayay maxuuluu leeyahan ka qaatay ma isagay wax naga dhexeeyaan afar aqaarojaad igu soo cayay soomaali isaga aabihii markuu iskoolka igu imanayay isaga aabihii markuu ani iskoolka igu imanayay baanaan ugu sheegay waraa odaga jaadka sii afar aqaara sii laba kun sii waxay doonaya odayaashaa sii si odayaasha oray carta ha qabiileyni markuu qof waalidu ku horimado kusoo horjoogsoodee waa inay ixtiraantid aan joogsan jiro aabihii siya waxay doonaya dadkaas gabadhii jaaldeedi maxay ahayd wallahi gabadh jaaldeo fiican oo jaadka uga qaari jiray uu baanabaana siinaysay baan ugu sheegi jiray baanabaana si waan bixinna ma iloobay gabadhaas jaadkiibis mme dadku ma kala garanayaan waxay ku hadlayaan baske ninkii jaadkao keena waan ii sheegi doonaa waa nasiib marda waa fajacaysaa hadde waa isla yaabaysaa war anagu dowlad baan haysaynaa dad baan haysaynaa waddankan casha saa unugaan haysaynaa yagaab uu waa dowladdaa soo gashay xaaji cumar waan ku salaamay maryg waan ku salaamay aqbal yaal plateau waan salaamay de salaan sare yaal plateau dadkii waddanka lahaa dadkii waddanka u dhashay baa indhahankoo laga dhejiyay saas koo oo hadli laga leeyahay yaalkii waddanka ma hadli karaysiin ma socon karaysiin ma dhoofi karaysiin laga leeyahay waxaan talabaad waxaan ninkaasi maalinta hore waan u sheegay sadi cabdi caynaash baddayda kama baxaysid baddaada kama baxay hore waan u sheegay prime ministerka hadduu isaantiisa qabsan waayo walaa jeetaa dossier dossiergaa maa hayntaa leg et je promets je fais une grand je promets que je vais lancer un autre missile très très fort ballan baan qaadaya inaan soo tuurayo wax kaloo wixii kale ka si weyn inaan soo tuuri doono taana ballan baan ku qaaday waalid baa ila soo hadla aniga meadi amus baa lageeri ile ma maanta elfinot les gens ma waxaan soo tuuri doonaa dadka ree jabuuti sheekay dhegaha ka bixi doonaan dhegaha qarxin doonta oo ummaddao dhan ay fajici doonto inaan soo dhigay xaggaas taana ballan baan ku qaaday rabdaanku ayga baxo maanta igu dambeya rabdaanka intaan rabdaankan ka xishoonay ilaahayna ka cabsoonay dadku markay kusoo doontaan qolood baa betoleedka jaab ku qaartay kliyaan waan garanaya kuwaana anaan ushaq waan rabdaankuna hayga baxo kuwa ree dadka jaadka bacda jacdeer bodada la meeraysanaya shaqaan ka qaban doonaa si shekadu waxay taalaa waa aniga sacdi cabdi caynaash kalabaad maxaan ii sheegay inay yaroo kale haddana kasoo duubtay video aan sawirkiisa imika soo dhigay facebook waayab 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 wax kastaba waa arkay wax kastaba
marka ammaan laadahay bar ka waran haddaad dalkii ka hadashid oo waddankaaga tira dhibaata okay maxamed intaan ku socon ninkaa intaan usoo noqon ninkaa oan tusina videoga dalka jabuuti ina gaab jaamac moos aad baa ku saamay salaan sare saasile jibusa waa wadaniga runta waxaa hadlaya aad baa ku saamay dalka jabuuti maanta waa bishii u dambeysay ciid rabadaan maanta u dambeysay khamiista ciida umaleen insha allah dola kilaha ka dhigo saddexisho oo dhan dalka jabuuti waa balaabiyo saddexisho oo dhan wadanka jabuuti biyo lama cabin qolana biyo pierval ba iska cabisa qolna waa shirkaan ba la wareegeysa wadankii muxuu baxay u kala baxay laba group baa loo kala baxay qol waa qolo pierval iska cabeysa iyo cristal iska cabeysa oo bimcan iska soo qaaratay iyo gaalnimo iska cabeysa gaalnimo bimcan biyo ku ridanaysa qolna waa qolo shirkaan la marisanaysa qolna waa qolo shirkaankii iyo gaadhigiiba isku hayinba waxaa mahaysa waa qolo wax sugaysa jut waxaa loo kala baxay laba saddex group baa loo kala baxay qolo waa qolo pierval iyo cristal intay isku weysaystaan isaga cabaya pierval na cabaya oo habeenkiina u heesaya ninka la yahaa dandaawe sheekh dandaawe guzan ilaahay maad qaantaa dandaawiyo war ilaahay ka cabso war ilaahay ka cabso qolo iyagoo kimbesi fadhiya sharton fadhiya 13,850 faran baa lagu cashiinay habeenkii casho iyo aftar dandaawinuu heesay qolo waa qoladaas qolona waa qolo gaadhi haysata oo dowladda u shaqaysa oo soo galaysa ayaana waa ku saameynada dad baa ku saamey iska waa caraysanay weli waa garanaysa waa caraysanay waan buuxanta waan buuxa se ma hadla karayo dad baan iskaga dhigay in baan meel ku xaraystay inuu baan horta u sheegay dadka ku salaamayan si fiican ku salaamayan dadna waxay waa qol gaadhi haysta oo shaqo haysta oo mooyaan iskeer haysta oo wareegaya biyo doon doonaya biyay doon doonaa habeenkii xiggey biyo ka dhacana bambaash kaa socda baleeg qolona waa qolo gaadhi haysan biyo haysan waxba haysan oo qolada biyaha macan ku cunaysa biyaha macan ku weysaysanaysa ee biyo iyo pervalka loo dhigay xaafada loo dhigayo waa qolo qoladaas sugaysa qolo waa qolo ku sugaysa qolada pervalka cabaysa sugaysa iyakoon waxna siiya waxaan ka arkay hooyo maalin roobku da-ay oo daadkii cuntaday ka wala qaaday raashinkii lasii ka qaaday oo meeshay geliyay wuu ku gubtay meesha aqladii bay ku wala gubteen uu ka wala qaaday daadkii waa naxay videoga markaan arkay wallahi bile meel bay taabatay waxay ka tiri waxay lahayd hooyaa mahay tiri daadkiiba nogiimda naga qaaday waxaana siiseen waxaa naga codsanayna soo gaadha haddaa xukuumaddii tihin baahi baana haysa waa baahi bay sheegatay waxay may sheegan aqal may sheegan may sheegan dhar may sheegan may sheegan caafimaadkii may sheegan may sheegan waxay sheegatay wixii hunguriga maray bas hungurigaa nasiya ka tir hunguriga inay cusana raashinkeeda nasiiseen waa dadkii reer jabuuti asalkiibaa sadaqaysanaya oo baraya dowladdii baraya inay dowladdan ayaale war dowladdan ayaale arasu dhowa kuza dowladdan ayaa waa dadkii reer jabuuti waa fadhiya bilbilow soo baraya wax nasiya marka loo keena waxaas loo keena waa lagu sawirayaa dhahka igu sawir sadaqad baa lasiiy waa dadkii waddankan lacagta intaa leeg dhex taala waa dadkii waddankan qaniga dhex jooga baryootamaya sida masaakiinta waxaa ka fiican reer jabuuti inankuu gebigiina iska baxo qaxootiga lacadda iska tiga kaaba dhoofna kaheli siin kaabana raashina la siin doonaa kaabaan la oransanay ciyaal haddaa jabuuti wax ka weydiin wallahi waxaan dadka reer jabuuti anu kula talinaya intaa hoos fadhidin meeshaas waxaan idhaama qaxootiga lacadda intaan iska tagtiin kaararkiina iska qaaratiin isro onjirisrionisqon waa la onisiraya dadka waa la onisiraya qaxootiga lacadde ciyaalkiina iskool ba nidhigayna dhiganayaan aqalo fiican baan la siinayaa biyo ma waayeysiin dubo ma waayeysiin wallaahi jabuuti dadka jabuuti ku dhex nool iyo dadka ku dhex nool qaxootiga cali cadde cali sabix hoostiisa cali cadde meesha le qaxootiga waxaa ka nolo fiican dadka cali cadde jooga dadka umma iso onistri nasunsinigay onisrayin raashin baa la siiyaa boolosh baa la siiyaa caanaa la siiyaa dowaa la siiyaa buseyn baa loo keenaa dhar baa loo keenaa teheraan bay ku socyaaran way ka nolo fiican yihiin caafimaadkooda la egaaba dakhtar bay leeyihin medicine sans frontiere dakhtaraa maalin kasoo yimada dadkaas oo examineeya caafimaadkooda noloshooda raashin baa la siiyaa qaxootiga maarta keenaya sida noloshu haystaan
كوسمال مايستا بدك ريجوتي عندي مسكحليين حن كتلنا يا ماشا ضندقنا حي مجوجو حقي ندي ودسن ويدين سو حن نقول نو كونسيغ انا سينيو انا وضنك كبحدين حوتك على عاد اسك تكتين يركن اسك قالتي كوا ولا دوبيا دودو وبلاش راشن كوا بلاش انت دو وبلاش ساسا ان كونسيغ حن يصدري ودن ما يصدريا قفك مركو نولش اسكو فهم وايو ماشي او دو اوتي كرايو وقحوتيغا انو دخلو على عاد قحوتيغا كاركين جوتي اسك دغا كار با لو سين دونا اي اي اونيغ ليداي اي ليداي اي ولياي ريفيجي ولياي كار ريفيجي وان سين دونا دون 2 ans 3 ans قربا اسكي منسين كندا اسكي منسين مريكان باسكي تيغسين شواغي نتا لا ماشي حاجه مش شواني ميالو شواغا حدا عيالكينا كنحسين وعيالكينا افلور دونسين dadka sida Soomaalidu waxay xayaan qaxootiyasha ba isla gala markii nolosha faan wayaan halka bay joogan ugu lacag baa lagu siinaa lacagna waa la siiyaa dadka qaxootiga cala cade lacag baa la siiyaa oo nigu lacag bay keenta organisme caafimaadku oo bilaash anu jeli conseil a tous les jibousiens wixii nolosha faan waayo ee nolosha ku adkaada inay iska tagaan qaxootiga cala cade c'est le plus simple doofna waa helaysiin ciyaalkiina way badbaadayaan waa qofka ciyaalkiisa inuu ka naxa doonayo oo inuu ciyaalkiisa nolol u doonayo dambe وطاوحنا الشجر كو طاوحنا صنعنا يا نيجروا كلا فيديو كلي جسوا وحي عرتا مج وان حشوا وان حشوا ذيبا وان نحيو مركان نكارك وكسوا كلا وياب وياب ورعيان كسوا يا عاوي قدرن بق أوكي واي كواي كواي نيكاس وحان سو دغاي فوتوغي سان سو دغاي مك اسوغ او نيكا وحو كشقيا حاله لا اسماعيل اي اسماعيل اي صور كيس باش دا يمكن سو دغاي هيك كيف حالك نيكاسي وحو لخ جوغا سيجار كعبيا اسوغو مالين تورو برجين وسو غلي بس في عوجي سفيان بس في عوجي سيلاي بس في ميركي سي وجي سفيان ميركي سي مالك ماركتين كي السوق دي بقى لو انا ماشي دغنا الوار كي جرا استاسوني دغنا يا كي واي ماي مقرت ماي مقدس ني جو اسكرال بري سوقران ني مقدس دي منا ني غن دافي ار عيد مبارك كنت سو دو عداو كو سلامي سو دو والله اصحابته كو خدم باشده الفيسبوك حنا غلي عيد مبارك بل بري سو قربالكي ار مي مقدس ني كو اسكرال ولا ني سو قربال انت نقول حق النكر انك انت هو حق المراجع ما
مقلسين عارم مقلسين نيجو إسكرا لما يسوق لك كريسيون مقلنا مس كم مقلنا حط كي قرط مجرى السبب جري تاكو سيسان بخفي أوكي باشدي سلح جلا نيكن باشدي سلح جلا محارة إسماعيل أي على هذا سور كيسان صور لك فيس باشدي هذا ما هو ساقري إسماعيل أي نيكو حيو جوجا قف مركو قصاد نتاد جنان نادك كبرتي ده كان ده كان ده كبرى إسماعيل أي حيو جوجا مركون عنيك فيديو جيجا صادو بيو ولا صادو بيو صو لجير صادو وحيو الشقيا وعشان ده سكرتي وين عشان ده سكرتي أغمونيكا وشقيا حيو جوجا بريفوتي جا عرتا حيو جوجا ستيام بانا ستيام تلو جوجا وعرت ما نيكاسي حيو الشقيا انتربريز أغمونيكا جروب أغمونيكا جروب بوش خانيكاس أغمونيكا جروب بوش خيا نيكاس وانكو السلام عيد العمر وانكو السلام عليكم زين سودو ما شاء الله نيكا وحوش خيا كارو نيكا يقصو عايا قرد اللعان بالكبرد سوغي ما قرنا ايو انو سفع ما نقرنا ايا ديو محيو جوغا اجانس وكش خيا انتربريز انتربريز اللي دقيستا أغمونيكا جروب بوكش خيا او واجان دي سكرتي بوين قفك انجاجي نواني شيغ دونا نيكا كاسو فيديو كاسو دوبن واني شيغ دونا ووي نيكا وخو دخ فدي مات il on dit tu vas nika il est en fonction d'être chaque ko jira il travaille ko jira mesh post opérateur ko dhijira aqme français ko dhijira ctm talerada ctm talerada harta qofka harta garanay baan harta baan la garanaya privoté ga xirad u dhex fadhiya wa secrétaire way il babadu yu habu yu wu contrôle ko dhex shaqeeyaa na jamais travaillons ka marka hore isagoo on dit yo shaqeenayo o balki on balki operation ku shaqeeyo ku dhijira meshii ka dhex fadhiyay babada laga xiriyay oo dhex fadhiyay meshii secrétaire mesh agent bureau grade secrétaire ku dhex qoreen agentga wixii siiga wixii soo bax eegayeen nikas agent wa agent secrétaire harmonica group halay directeurka harmonica group aan garanaya imikan uu diray baalki misaal uu diray intan video gi si aan soo gelin nikas qofka shaqo geeyay nikow imi de maalinta video ka soo duubay nikow imi do soo duubay wa si producer ki si abdo maxamed ali kana wa soo dhigna sawirkiisa aan soo dhigay meeshaas abdo maxamed ali weyn bal wa shirkada shirkada xaga kamera si fiican u dhageysta عبدو محمد علي ويان وحو كشخيا بورد تجراب كشخيا بورد تجراب كشخيا بورد تجراب كشخيا ارمونيكان وحو كي سي بروجير بو كي اي اجون يدو كشخيا سيكوريتي يو يمدا ارتد تجراب دوكا يو كشخيا نيكا مغي سبحان الله بكري بكري ولا بكري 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 دا بكري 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 حلكو كسو غلا ميشاس حلكي بي غلا سو غلا سغي مدام بكري بكري يا سعد عبد عيناشه سافيان دو بكري بكري غاس عبدو محمد علي بلغدا وا اجون دو سيكوريتي سي بروجيركا جروب هارمونيكا سي فاني دغيستا فورك جيبوتينو فوق تو جوغا سيكوريتي كيو كدا شقيا كي واه كي واه بوم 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 ايش الباش باب لا مايا مركه ددكو كدين وايان وانا فرق لكو قبتي كوايا وكشقيا وا كونترولور دي جيكسيون دو بور دي جيبوتي هو قيبسين وا بور دو جورا بو جوغا تجورو كشقيا هو هي جيكسيون كشقيا كونترول كا وا سيكوريتي وكلا وارت مالش حتى اوكي نيكار وخا ليرادا وهب وهبي ورا وهبي وهبي ورا فيسبوك محمد سوغلا وهبي ما سوري بدونا فيسبوك يسا مجعي سرطان محمد محمد عبدو محمد علي عرتو يمدا ماكس عرتو سوفولا بكري بكري من كلام دي بدل قليل باجتو على صوب بدل صور حق لي إما كوا كده بان دون تا سوى حابو يديني عدد كريعة عرتو
يو سعدية عبدي عيناشة ماشي يسجح رهين بكري بكري هنا كار عبد الله محمد علي ماشي يسجح رهين أيا نيشك دونا سعدية عبدي عيناشة وعوض سانتو حقبة بروميسر كاقبة إلي ليه غلاصون با جرا إلي ليه وسانتي بروميسر كا دو بوفار بلاد أوكي نكب هاي ستجون دار مريغ دي عمر بي سوسين سولا لكرتا وفصيح كرا بكري بكري نكب كسوغ بكري بكري لارو عبد الله محمد علي وأهم نكاس بروجر كم دون نكان انجاجي بكري بكري عرتم حو كان عرتم حو كان حشد وكان حشد اني شغا رونتا ني شيغ مات حشد حشد عرتو سو غليا تجورو غيا حشد محو غيا لغ عسال دخل بو غيا وانك حشد سو غليا كي داغيا خسا بكري بكري هودي فاطمه انت فا سعدي عبد عيناشة الدوفي ايا لا برجيا مانكس ايا لا برجيسا سعدي عبد عيناشة لا برجيسا سعدي عبد عيناشة هودي لا برجيسا فاطمه لا فاطمه ما قعود محل فاطمه وصاحبين وصحاب ساكوبين وصحاب دي سعدي عبد عيناشة سانتاس انا كار تر مركو دو جندرمريغا كو قبت حشده كو قبتي ولا صار سعدي عبد عيناشة بحيث الفراكه قاده وانك عرت حشد السوق ليا ودروج السوق ليا وعيالك وح ماندوريا كنا كنيك سجا كنا كنيك ماندوريا كنيك بلوج سجا كنا كنيك عس سجا كنا كركرو سجا كنا وانك ماندوريا عرت كنا يلا عسل لك جي عفر لك أول بريجا يتو أوكي وح عجوم سكرتي وح وسوا سجا مركا وح عن كله سعدي وح كش قيسد أردم وح عن صور دجيا ويل كان إنه تسي ويل كان إنه تسي ويل كان حاوش شجيا بروميسر كانوا شجيا نيكا هندا سوق ادويد اي اسماعيل اي هندا السوق ادوي والحرين واي فيديو غيستان سوق دونا واخ بدن بان سو سار دونا واخ بدن بان سو سار دونا ريزو سوسوغا ريزو سوسوغا واخ دخ سوقدا ما انت ما هين ايمي كان ما وغا سوقدا ما نكست غلاسون غاميشو كيمي دي بان سو سار دونا واخا كدخي دد يان سو سار دونا نيكاس ina kero ma tan haye naga socayo post agence securite ga dhex fadhiya monica wana kiis ka duway poqno isagoo shaqeynaya oo qoolis iska duway tulo jubusiyan ka dhaxarkay facebook hooyadi baragtay walaashi baragtay ray carto dhan markay isagoo poqnin isku dhay wuxuu wixiyay inta naagbo loo soo dhigay script kala soo dhigay naagti wuxuu naagruun u mooday mise wanaag fuu yahay حاجه تقدر كيس كسر ركو يس كسر يس قوي وانيك اللي غير سيغه وسيغني وسيغني كل حسيغني في فيسبوك وانيك لغا دوبي فيسبوك فيديو غيسان سو ديك دونا حغاس ليكاس شركه بوش قيام ليرادو انتربريز هارمونيكا جروب وحان كلا ديريكتور كا هارمونيكا جروب شركه دا ليخديسا اسوغو اجون غا كو شغنيا اون ان تران دي اندستري دي بورنو غروح دوي بورنو غروح دوي سومان سا سان انتربريز magu ka dilaya porno ku dhex duubnay kaas facebook aan dhex gashid ninka magacis ku dhaqor waa lagu duubay dad rag baa ka dhex duubay isagoo saw seegenay waniki seegenay oo dadka lagu dhex lagu la saaray waxa ka waxaan u sheegay premise kana in ka sidee uu shaqo tagay oo communication loo qoray la j'averti directement au premier ministre ninka meesha socod iska soo xiray hadii laga soo saar waayo oo shaqada lagu soo kaxeyn waayo oo loo on ka laga qaad waayo anu tout le video de ma soo saare iyo wixii ku jiray messenger kiisa iyo wixii la shatiin oo ma xaga ku ayaan soo saaraya tout le monde là je prends mais ça c'est un grand une anu j'ai idée de bedit j'ai fait un grand coup encore ma bodine ba wali saadi abd aynaashe ki khaniski oo fatada xanuun isaba soo darnaysa ki khaniski abdullah abd khan kale il faut qu'il ouvre une enquête nika isagoo shaqeynaya isagoo shaqeynaya oo xeeradii dhex fadhiya shirkadda uu shaqeeyo aqmunika uu ku dhex seegayney videoga facebooka hooyadii lix bilood kuma soo bixin xaafadooda carta kuma soo bixin la je vois cette garçon c'est pas la première fois waxa kaliya ma markii hore isma waxeen facebook is markii uu baabiyay kii oran dagashin aragtii wixii ku jiray countkiisa oo dhan oo qalaasoon go la lahaa oo dhan je me donne devant la porte et babkan soo dhigay wuxuu shaqo tagayna waan garanayaa meesha waxa loo geeyay oo qamunika loo geeyayna waan garanayaa halkaaban soo dhig doonaa
si je vois isagoo xagga dhex fadhiya hadaan ka dhex arko amunica shirkadana waan kusoo dhejin doonaa c'est un agent sécurité en plein service yu ku dhex seegeynaysa meesha dhexdiisa shirkada u ku dhex shaqeynaya meeshii cmtga arta dadkao dhan daawanaya on plan public live baa laga daawanaya facebook o dhan baa daawanaya dadkii waxaa isagoo on plan service buu ku dhex barjeynayay oo life laga soo dubay oo aniga iga soo caayay xagga aniga bay soo caaye ma eski ila accompli son service shaqadiisa muu qabsaday xeerkiisa muu buuxsaday waa xere armée français uu dhex fadhiyaa uu ku dhex seegeynaya uu ku dhex barjeynaya uu ku dhex caayaa dadkii la je vais le corriger cette personne runtiisaan xaggaa keeni doonaa wuxuu ku dhex waxay oo dadkii khalaasonga ku dhex lahaa wuxuu xaggaa u tegay runta waa run been waa been xagga waxaan soo fulisay inaan dadka runta taabsiyo sheekadii kale way dhammaatay xaqiiqadaa xaggan la soo fulisanna oo dadka runtaan taabsinayna sacdi cabdi caashina maxaan kale inankee aysan hooyadii la berjeynaysa maalinkaas oo maqsinka gudaha kula berjeynaysa maqsin gudaha beerta agtiisa mijiriskaaga labaad oo dumar oo fadhiisatay koosta saanta maxaa saaxiibada faadimo inankeega li protège isagoo xashad ku dhex ibinaya carto xashad carta dadkii baabiye ayaa protegeynaysa kale daaya boliiska waay maxaa udiis xeerku muxuu qaban lahay xashada keena daro keena cabdile cabdi muxuu loo qaban lahay gendarmerka maxaa loo qaban lahay parce que c'est à cause de toi c'est toi qui profite le reste sadi cabdi anash et j'ai plein d'autres histoires que j'ai déjà récolté sadi cabdi anash et haddaa joogsan weydina anna ma joogsanaayo isaasay promes malanka ku qaad taas waa su-aan dubida deuxième phase premier phaseka mima dhammeyn ba wuri waa ay soo doonatay jawaab baa igaheleysaa afkaaga xidhatay daaqadan ka baxaya waa clair net facebook baa laygu soo qori waayey as cayaankaagii isu kaadinayay oo futada shanta futada rondeelka noqoto wala xanuunsanaya markay joojiyaan hadalka hadalka waan joojin markaa soo biiliso oo lacag soo siisid a tiraad waxay ku wada anaga waan kugu soo wadi ankas oo rasaastan kugu soo wadi doonaa oo waxaa wax ka daran xaggaa soo dhigdoonaa inaan kaa yarna ismaaciil aya ciid wax ka dambeeya waxa ka dhexeya inaan soo dhigi doono taas sajafin promes iminka rabadaan baa ka xesha rabadaan u dhammaaday rabadaanka inta baan ka joogay kalba ina yar baa soo adeegsanaysaa kalba qofba ninki yaraa khaniiskii madhaleyskiina video buu ka soor wuxuu sawirkaygi intuu sawirkaga soo qaaday maaska ku dhejiyo waa maari waxaa weli idaba socda waa sacdi cabdi caynaasha imise qof baa la soo roshan dadkii waan ixtiraamay wa dadkayga waan ixtiraamay waan aamusay saadu ma joogsanaysid xaggaa kuma joogsanaysid haddaan ku joojin waayo hooyaday xaaraan bay ku dhashay oo waxaa leedahoo dhan xaggaa haddaan soo dhigi waayo aan ummadda ku beri waayo etap par etap baan soo dhigaa et j'arrête pas ça adaa isoo doontay adaan kaa seexan kari lahay adigaa dad isoo galay adiga cayaankaagu haddaan iska kindhabi waayo ckyer wadaana xaaraan bay ku dhashay waxaa tout ça j'ai récolté j'ai beaucoup de réponses à l'intérieur plein de réponses meeshaa soo martay maraynka ka oo dhan lewiston aqalkaa ku barjeenaysay waxaa waxaynaysa wixii oo dhan baan xaan ku haysta jaqeedba si dadka waxaa looga faa'iideysanaya dadka ree joogtay qabiil baa looga faa'idaysanaya anu xaggan qabiil umaan soo gelin reerna umaan soo gelin reerna ma taageerayo dalkaa jabuuti
dulum ka kajiro ma umalaya laga dayo ka dhan taagaraya dadka rajuuti oo dulman oo wuxuu ugu lacunayo yaanagu yaan waqtigeega galiyana sinaya waxa laga durud waxay ka faa'iideysatay in aan reer reer qolqolo madax la isu galiyo dadkii wadanigi wadan ku dhashay yaa laga daba imid qurbo la isku daraya qabiil qabiil qolqolo kan waa maasan kan waa furlabe kan waa horone kan waa saacmus kan waa yunusmus kan waa reeg kan waa aynka iska shaqey kan waa canfari kan waa isaaq kan waa samaroon kan waa daaro kan waa hawiye kan waa dhiriir inay dadka reer juuti nolol inay waxaysan inay isku buuqaan inay saystaan wadankii way ka soo baxeen dubada inay lacag ku yeelin hay saystaan taasi ma soconayso waan faanay filinkii kubaddii waan faanay meesha ka socoto meel lagu socdo waan garanaynaa waxaa lagu socda dadka reer jibuuti dadkii wadan ku dhashay siynu baabaynaa inoo fahmin baska maxaa jira maanta waa 20 in cycle baan soconaa wax kaste technologiyagu siduu u socdo daarkiisa adduunka heer baa la gaaray jibuutina mi talaabsanba maxay maalin kasta dowladdu ku in cumar wuxuu ku faanaa maalin kasta waxaan anagu horumarka gaarsiiyey boorka jibuuti horumar dad biro iyuu wuxuu le biraan horumar gaarsiiyey boorba horumar gaarsiiyey dabaq wax horumar la gaarsiiya dadkaagaa la soo dhisaa aqoon lagu soo dhisaa madaxooga la buuxiya wadanka marka ayagaa kula dhisaya si handaa leeda adugu biraan soo dhigay boorkii dadkii ka shaqeyna ma soo furmeynayo dadkiina way ula bukaan ma jirto transport ma jiro tacliim ma jirto caafimaad ma jiro waxba kuma soconayo wiilkan isdoortaan sheegaya oo qabiilka isku doortay oo dadkii masaakiintii gumaadaya ismaacil mirgeli waxaan kale wallaahi oo billaahi reerkuu ka soo bilaabay inuu karbaasho maxay ahayd waa reerka maasanka dadku maxay moodaan inuu nin cumar maasanka jecel yahay moodaan dadku waa raggan meesha fadhi waa dad isku waa dufay isku tagto inay dadka baabiyaan ay kala qaadaan mayna wax kale ma doonayaan wardoomey ma intaa ka weynaanayn anagu reerkii ugu horreeyey waa reerkii mamaasan la yidhiba horta yuu maxiin ka dhigay si uu hadal uga daba hadal kuwii kalena wala was sucmar gelle xabad su-aalaan kornaya hadduu ka jawaabi kara waa ninkii markuu ka soo baxa kaartide sheekh faarax faarax alla yarxamu u dhintay maanta odiga faarax maskiidka maxamuudi albaabka ku kaadinayay ismaacmir galiwaan asbaabka yuu sawga ninkii ka qabinayay magaciisa ma sheegayo odiga ay sheegay weynay saaxiib ahaayeen ninkii muxuu yihi warkaale maskiradan ku kaadinaynaa buu keeni maybu yidhi adeerkii xasan guleed baa jimcaha ku tukanaya beri imanaya waan ku qaadinaya yuri adeerkii baa imanaya xasan guleed baa kuurkaa maskiidka ku gaaday saas kaniif aaran soo qabanay waan ka baxay inaad dadka laga faa'iidaysta qabiil laga faa'iidaysta qoloqolo laga faa'iidaysta qurbaxa maanta qurbaha maanta waxa ka dhacaya inaad reereer assalaamu calaykum oo kuu soo dhawo asalaamu calaykum waraxmatullahi aad baan u fiicanahay aanku yidhi codkaagu soo noqnoqonayaa balse waan ka saaraya codkaaga haddeenu soo noqnoqonaya wallahi soo noqnoqonay imikana adigu imika sabaha u fiican yahay i waran aad baan u fiicanahay warka keen war dadkii reer juuti awa dadkii asalkii wadanka ku dhashay oo la karbaashay min subax baa soo ubaana laga daba tegey waan garanayaa soo dheegi wallahi billahi wari waran safi lontona horta ciid mubaara war dee hawlo hawloon baska hiji jiray i waran adigu meel baan ka arkaya meel de laga soo qolada cayaan oo saan kuu qabsanayso iyoko ku garanayb waxba kaa garanayb war aagu joojin dadkaas war dadka looma joojiyo mowqofkaaga ka raac anu horaan kugu sheegay maadiyow ma joojin anigu waqtigeyga waxaan siinayaa dadka reer juuti inaan u hadlo waa wadan calan leh 3-4 sano dowlad haysta oo maanta laleeyahay wadanka blaabiyo 3 isho blaabiyo war juuti waa baab ismaaciil cumar baa ka hadlaysay maa dariiqadu ku kaadkaadinayaa leed iminka ya oda baa ii sheegay muxuu yihi aniga bu yuri aniga isagu maxaan kasoo baxay inu adar bu yuri kaartidee baa kamid yuri sheekh faarax maskarada bu yuri markaan soo garmanay wuri maxaan kiri waree ismaaciil maskarada ku kaaday maskiid ka daan maskiidkii maxamuudi iyuu ku kaaday bu muxuu yihi adeerkay baa beri imanaya wuri xasan guleed ku tukanaye oon ku kaadinaya wuri khaatan baan ka joga inaa
waxaan ku yidhi madaxweynaha dalku hadduu ciyaal suuq noqdo, shicibkuna waa ciyaal suuq. iminka aabbaha ciyaal dhalay hadduu aabba iminka ciyaalku iyo example ka qaataan waa aabbahood ma dee iminka hadda aad suxun u socoti iminkaaguna suxun buu soconayaa dee waa obligatoire, waa obligatoire weeyaan. Ma fahamtay? Orka hore buu socodkiisu leeyahy. Haa, ma fahamtay? Marka waan kusoo salaamayaa, waan kusoo salaamayaa hono. Merci, merci. Iqbaal baa la yiraahdaa. Haa, waan kusoo salaamayaa. War ciyaalkii waddanka ahalina baa laga leeyahay muugta haddii kale waa nimanaasaynaynaa. Ma fahamtay? ya waxaan kuu sheegayaa maadiyow ismaaciil cumar anaku maaragtay hoteelihii iyo madaragti yaan ku lahaan jirnay lesani quatrevin jibuuti sheekan ku hayaa ismaaciil cumar quatrevin pourcent naagaha dilooyinka ethiopia laga keeno isagaa keeni jiray quatrevin pourcent waa waqtigii xasan guuleeya imiku aan soo er karaaraya daawo iminka murtidii kasoo kacnay mogta min subax tadan furtono waan ku yar nafisayaa yar daayar baan soo galaay waxaan ku yidhi tadan furton naagaha xamashiday balasmiili ka shaqaysan jiray ee legionnaireka raaci jiray waxay ismaaciil cumar baa keeni jiray booliisku miy taaban jirin madarad baa loo kareeyey balasmiili ku taala